قدومية عصوبة أورو كالانيرادة قبل كيران عبد مومن علمي وهي وهليان حمنا كميدة أورو كالانيرادة مسؤولين كترسن مامل كقبل كهيران أيام ما أنت كرمير كتاقي عشبتال كقود أي مقالة بردوينة وهي ساميين قرحيدي تضبادي كور كالعي بردوينة عشبتال كوحيلة جاي سنجرين وحشقوه كسعودة إسلامار كان لقد ريمي يولي ساميين تكر على تغرحية دا أيه ورهد الانيرادة أكور قليين حالة دا عشبتال كا أيه باقي إن قف كستو ديغان كان كسو جيدا إيه قدهان بو مادة الصوماليات أي كيقيب قاتان دي بوليسك إسبتالكا خونتي ماانتي واحان بوغا شاكون لمدي إسبتالكيني وينا قبلة دا لحقو وينا بربركي أوسو غاري سدحي اللباتان كي بشي هورا واحان كو عرقناي واحرون هانتي هورا أنو أغيني أو أها قبئ هامبا إنو بربرسيني هاي runtii anagu umaanan imaanin inaan booqasho kaliya aan halkan ku imaano ka tagno waxaan nahay dhalinyaradii lahaa isbitaalkan waxaan dhaqaatiirta iyo agaasimaha aan kala hadalnay inaan qaarkeen ay ka qaybgeli doonaan shiftiga si volunteer ah inaan wax walba oo dhisma ah oo isbitaalkan dayactir loogu sameynayo aan kaalin mug leh aan ka qaadan doono oo ugu horeeyo inaan dhididkeena aan bixino inaan Soomaalida aan ugu baaqno si horey bay ugu baaqeen duqa magaalada Baladweyne iyo gudoomiyaha gobolka iyo madaxweynaha state-ka oo isla socday horey ba Soomaalida ay baaq ugu jeediyeen iyo beesha caalamka inta bay baaq ugu jeediyeen inaan anaga iyo dhalinyartii aan kaamno ayaan saakay aan halkan u nimiday runtii Soomaalidu waxay taqaanaa isku gurmasho waxay taqaanaa iskarabsiin waxay taqaanaa sida aad aragteen dabkii ka kacay Hargeysa sida loogu gurmaday ayaa taasi maaragtay runtii loogu fiiran in Soomaalidu aad isku fiican tahay waxaan leenahay marka isbitaalkeena weynaa uu dunsan yahay wuxuuna la mid yahay dhibka soo gaaray halkaas walaalaheen oo kaleetood waxaan u baahanahay in gurmad degdeg ah lala soo gaaro isbitaalkeena dib loo shaqo geliyo loo howl geliyo waxaad arkaysaan isagoo dunsan saas isku dhex yaalo in haddana reer Baladweyne aynan ka maarmin ama reer Hiiraan aynan ka maarmin masaakiintii iyo maatadii lagu dabiibi jiray halkaas inay weli ay dhex yaaliin dhaqaatiirtuna ay la dadaalayaan habeen iyo maalin runtii haddii qofkii maqan la yiraahdo ha looga sheekeeyo ma lahan hal albaab oo xirmaayo mid daawo lagu keensado ma lahan mid yacni maaragtay runtii dhaqaatiirtu ay waxyaabahooda gaarka ay ku keensadaan ma lahan waa isbitaal gabi ahaanba musiiba ay qabsatay oo dumay marka waxaan leenahay cid walba oo Soomaali ah ama muxsiniin ah a ka qayb qaataan isbitaalka dhismihiisa iyo dabyegleelidiisa iyo dayactirkiisa guud ahaan meel u fiyow oo aan leenahay maanta meel hebla u baxsatay isbitaalka ma jiro waa aragteen sariirihii way wada jabeen albaabadii way wada jabeen isagoo dhinac dhan uu ka dumay meeshii ugu darneed ee aheeday maanta haddii qof ay wax ku dhacaan miskiina oo waxba aanan haysan lagula soo ordi jiray dhaqaatiirta loo keenay jiray oo lagu sameey jiray qaliinka guud uu go'go'ay gabi ahaantiisba uu go'go'ay uuna jajabay uu burburay sidaa aragteen Cabdishukuur Maxamed Xasan warbaahinta Shabeelle Baladweyne shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha